waa guri casri ah oo loo dhammeeyey goobaha waxbarashada cibaadada jiimkii swinbuulkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan goobtu waa faras magaalaha waxaana kuu dhow cisbitaallada ugu wanaagsan iyo moolasha dalka kenya kuwa ugu mashquulka badan ee wastigeed iyo saarisanta ay ka midka yihiin hadda la xidhiir shirkadda arbengalow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda fikrada shirqoolka iyo waxaa loo yaqaano shirqoolka maldaxan ee lalaylala xidiirinay ninkan laga yaabo inuu noqo doono madaxweyne kuxigeenka dalka maraykanka ee ku saabsan cana somalia inuu calanka soomaaliya ku bedelay calankii gobolka minnesota ee dalka maraykanka waxay firkadani soo jeedinaysaa in tim welles boobara saabka gobolka bartamaha galbeedka ee minnesota uu dhowaan bedelay calanaoo Uh, gobolkiisa si uu ugu ekaado calanka soomaaliya labada nusadood ee ku yaala xidigo iyo noocyo kala duwan oo midabka blug a ay sogaloti k tilmaamen inuu doon gobngommrminnsotoay ku noolyiiin iyaasti milyan waxay hoy utahay bulshada soomaaliyeed oo qiyaas an laya waaay inkastoo dadka qaarkood yny leyiintids waa sax maahae boqo kun ka badan sida laga soo xigtay dhowr akoon oo gudaha maraykanka oo leh aragtiyada siyaasadeeda midigta fog nashqada cusub ayaa si ulaka ah loo doortay si ay uga gadanto qowmiyadda ballaaran ee soomaalida ayna usoo bandhigto fikradda la sheegay inay xag jirtahay ee welis iyo sida uu waddani uusan u ahayn ayaa lagu yiidiya dadka dhaliilaya fakradan ayaa xoogeysatay horaanti agosto markii wellis loo doortay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka isagoo usocda amama helay kaarka ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka dalka markn xibiga dimuqraadiga shirkada xogaha ururisa ee mareykanka ee loo yaqaana pig mitrix ayaa sheegtay in fakradan shirqoolka lala xiriirinayo ama wax la maleo shirqool la maleegayo tim wellis iyo soomaaliya si weyn loogu wadaagay bart x oo horey loo dhanjiray twitter dhammaan xiligii xagaaga oo dhan agost waxaa jiray ilaa iyo todobaatan iyo lix kun iyo labo boqol oo qoraal oo x lasoo dhigay oo arintaas ku saabsan waxaana xataa fox news kusoo qaatay chees waters si kastaba fikraddan ayaa waxaa qaadacay dhowr falanqeeyaaha baraha bulshada ah dhowr falanqeeleyaa dhinaca baraha bulshada oo aada taqaaqusa ugu leh sida wax loo qoro ama narrativeka loo sameeyo minnesota ayaa si rasmiya u bedeshay calankeeda bishii may ee sanadkan kadib markii ay markii ay bilaabeen olole internetka oo lagu keenayo nashqad cusub dadkana loosoo bandhigay qof walbaba inuu fikradiisa keeno nashqadii hore ee calanka minnesota oo la sameeyey sanadki uqoadii ayaa waxaa ku xusan nin asal amerikaan ah oo faras dusheeda saaran oo qeybta dambana ka muuqda iyo qof beer falaya oo qeybta hore ka muuqda dad badan oo reer minnesota a ayaa dhibaato u arkay waxaana ka mid ahaa dadka matelaya kuwa asal ahaan ameerikaanka ah calanka cusub ayaa waxaa bidix ka muuqda xidig sideed geesood ah oo ku dhex calanka cusub ayaa waxaa bidix ka muuqda xidig saddex geesood ah oo ku dhex yaalla midabka buluuggae mugdiga ah iyadoo qeybta midigta ay midabkeedu tahay buluuga khafiif ah qeybta buluugga ee mugdiga ah waxay mateshaa qaabka minnesota halka buluugga khafiifka ahna uu matelo ahmiyada biyaha gobolka xidiga sideed geesoodka ahina wuxuu matelaa xidiga waqooyitas cagsigeeda calanka soomaaliya wuxuu leeyahay mida buluuga khafiif ah oo ay ku taallo xiddig shangeesood ah oo matelaya shanta gobol ee soomaaliyeed ee ay gumaystuhu kala qeybiyeen oo la mideeyey ama ahmiladu tahay in la mideeyo taasoo ay ku kala duwan yihiin marka saas loo eego andrew preke oo ah nashaqdeeyaha sameeya calanka cusub ee minnesota ayaa sheegay in waxa ku kalifay ay ahayd inuu garwaaqsanaa in calankii hore ay dood ka taagnayd waxaan dhex galay website lagu magacaabo minnesota for apeta flag taasoo <muchas> ayaana isiisay fikrad ah in calanka gobolkeenna uusan dhabtii ahayd mid wax co-oola inaan xaliyo wuxuuna ahaa mid dhibaato badan abuurayay marka la eego bumbuuninta gumaysiga ee ku wajahan bulshooyinkeena asalka ah ayuu yidhi oo la sheegayo markaasi in dadkii asaligahaa dhibaato loogu geysa jiray wuxuu sheegay in isu ekaanshaha yar ee u dhaxeeya labada calan xidiga inkastoo qaabkoodu kala duwan yahay iyo adeeg adeegsiga ayuu idhi calaamada ama midabka buluuga waxay ahaayeen xulushooyin ku salaysan waxa ay minnesoto ka kooban tahay wuxuuna qirtay inuu wax yar ka ogaa soomaaliya ooay kamid tahay siduu calankeedu u egyahay isagoo sheegay gebi ahaanba inuu dareensanaa in soomaaliya calankeedu qaabka u yar eegya kama warhayn soomaaliya taasoo xogaa jaahillima ah

sheegashadaasna u taageeray ayuu i guddiga dib uhabeynta astaanta gobolka minnesota oo doortay nashqada guuleysatay tanna macneheedu waaa weye qof kastoo mas-uulahamoodin shaqo kastoo la qabanayo isag inuu og yahay qofka mas-liaa loo dajiyewereleatk laguu sheegayo macnaa wuxuu dilayaa dadka odranaya ninkani isagaa arintan ogaa oo sheekadan xamaasada sameynaya marka airi waa inuu qofku woodaa w dowladnimadu ay tahay qofku w qofka mas-uliyadda loo diro hadduu ku fashilmo qofka mas-uulka waxaa laga rabaa inu la xisaabtano lakin lagama rabo qofka inuu dedaba taagnaado oo uu ka kajiwaayo lama rabo dsaas wana qofka mas-uuliyadda delegation ku sameysa ma iladgaraysa oo dadsanin kadibna faraha oga qaadda inkastoo isku ekaanshaha udhexeeya calaamada soomaaliya io minsot ay noqon karaan kuwo xoogaa dabacsan ma aha wax lala yaabo inay horseeday wada sheekaysi baaxsan oo lagu wadaagay baraha bulshada waxayna u eeg tahay baraha bulshado waxaa loogu talagalay in lagu horumariyo waxyaabaha lasoo dhigo iyadoo lagu saleynayo xadiga soo jeedashada ee ay helayso bedelkii la eegi lahaa sida loogu karsoonaan karo maror badan dadka qaarko sa sticmaalgaa uwa jaailka ka a qaabka baraa loo sticmaalo qofku wuxuu eegaa maxaa muran keni maa qeylo keeni kara maay dadkaohan ka ficceli kara wa la yaabl maantaamasiday attetnoodo dhansaas leya yay intetnoododhan intentinkoodo dhan yani ujeedkooo niyadoodo dhan waa intaa ya oo aysan ahayn wax faaiidee baaritaan ayaa muujinaya in waxaa la isla dhex marayo baraha bulshada ku baahay si deg deg ah runtiina taa waxaa qayb kaa sababo dadku waxay jecel yihiin sheekooyin xamaasada leh iyo kaylada iyo wuuda ayaa layidi haatan soomaalidu ndaha laftooda waa lagu soo jeedinayaa taana niyadda ku ahay hadaba aqmaa badan qodobka wararka ala ina daa odobkaasi xiise gaar u leeyahay soomaalida minsotawaliba inay fahmaan meesha walasla marayo indhaa in aad laydku hayano inaad dareentaan wey idinka laftiino iyo somaalida maranoda dn ciidamada dalka etoia ayaa lagu soo waramaya inay la wareegayaan dhammaan garoomada gobolada ay dalka soomaalia kaga sugan yihiin gaar ahaan gobolka ayaa la ladaahdo ado waxaala sheega in etia ay go-aansatay inay garoomada diyaaradaha ay ceshiimeysato si ay isugu diyaariso

waxaa la sheegay in talaadan ay ka dameysay kadib markii la sheegay in dowladda soomaaliya ay qorsheenayso in kumanaan askari oo ka socda masar la geeyo goobahaasi taasoo dhaq dhaqaaqa dalka etoobiya gacansoreynta gacan ka horreysiinta ay kusameeyeen dhaqdhaqaaqa ciidamada etoobiya lagu soo warramaya inay kar u qaadeen aya lii xiisada gobolka gedo iyadoooo ciidamada etoobiya ay haatan kalsooni ka haystaan baa layidhi maamulka koonfur galbeed iyo sidoo kale jubbaland kuwaasoo horay si caad ugu soo hor jeystay baa li ciidamada ethoobia in laga saaro deegaanadaas si e ay joogaan dhinac kale wararka ayaa sheegaya in ciidamada etoopiya ay kaalin mugle ay ka qaadanayeen sida ay e goboladaas sheegayaan mas-uuliyiintoodu waxay ugu yaadheen dagaalka al-shabaab ka dhana hadaba ergada qaramada midoobe somaaliya u fadhiyay ergegooda abuukar dahir cusman abuukar balle ayaa baaq udiray dalalka ciidamadooda ka joogaan soomaaliya iyadoo ku boorinayo yu in ay u hogaansamaan sharciga caalamiga iyo habdhismeedka gobolka

ammaanka qaramada midoobey abuukar baale ayaa saacad u sheegay dalalka inay muhiim u tahay in la ixtiraamo midnimada dhuleed ee soomaaliya isagoo ka digay in danaha wadamada ciidamada shisheeye ay mararka qaar keeni karaan mugdi halisgelin kara ayuu yeliya khatar xasiloonida gobolka oo dhan waxa uu sidoo kale muujiyey in haddii aan la tixgelin xeerarka caalamiga iyo midnimada dhuleed ay dhici karto in tallaabooyinkaasoo kale loo qaato gardarooyin xuxum danjire bale ayaa sidoo kale sheegay in lamhoraan tahay in la helo maalgelin dhaqaale oo ku filan taageerada iyo howlgelinta nabad ilaalinta soomaaliya oo ilaaha deerto la sheegay inay ur u bixilaadahay haddaba etoobia waa maxay qorshahan ay ka leedahay inay isku ballaadhiso dhulka waxaa marka lasoo koobo etobiya waxay dooneysa ina sii ceshiimaysato iyadoo ka baqaysa in marka duulan uga yimaado gudaha soomaaliya iyadoonaa rabto in gudaha soomaaliya duulaanka kale ku qaado tani waa khatar